in ka badan konton iyo shan qof ayaa ku geeriyootay dooni ay saarnaayeen tobanaan tahriibayaala uu kusii jeeday dalalka yurub sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ee-adda socdaalka adduunka ee io m waxaa ku jira dadka masiibadu ay haleeshay caruur iyo haween kuwaas oo qeyb ka ahaa safarka khatarta badan ee muhaajiriintu ay ku gaarayaan dalalka yurub masiibadan ayaa noqoneysa tii ugu dambeysa ee ka dhacda marinka halista badan halkaas oo kumanaan qaxooti ah ay sanad walba maraan kooxaha badbaadada ayaa sheegay in lasoo badbaadiya keliya shan qof kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka masar iyo syria io m ayaa sheegtay in sanadkan oo keliya ay badda ku dhinteen ilaa shan boqol soddon iyo toddobo muhaajiriin ah halka la badbaadiyay ama safarkooda tahriibka la joojiyay in ka badan afar kun iyo saddex boqol oo muhaajiriina dalalka tuniusia iyo libiya ayaa kamid ah meelaha ay ka baxaan dadka muhaajiriintaah ee doonaya inay gaaraan yurub iyaga oo sii maraya marinka dhexe ee badda mediterean-ka qaar ka mid a muhaajiriin afrikaan ah raryada ah inay gaaraan yurub waxa ay ka bilaabataa safar ay ku maraan qaaradooda oo inta badan ku lug leh inay ka gudbaan dhulka saxarada ah oo ay kusii maraan dalalka waqooyiga afrika anfac aadan cabdi raxan reeb muqdisho